magaca waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cumar Faarax, waxaan ahay gudoomiyaha jaliyadda Somalian Lethbridge Alberta. Waxaan soo dhaweynaa dadka cusub oo magaalada yimid iyo community degan magaalada Lethbridge siday ula qabsadaan waddanka Canada, sida mataqaanaa guri u heli lahaayeen, sida shaqo loogu raadin lahaay, waxyaala kale u baahan yihiin markay cusub yihiin. Magaaladan wallaahi waa magaalo aad u fiican in qofa cusub yimaado. Magaalooyinka waaweyn sida Calgary ama Edmonton aad bay u weyn yihiin, sida looga qabsado xataa wadooyinka iyo magaalo aad u weyn waay. Magaaladan waa yar tahay. Hadda qofku wuxuu baahan karo inuu helo license oo suu baar ku wado. Waa meel ugu badan karo marka wax ku baran kartid, sida baar ku baran lahayd magaalo yar waaye, si oo qabsatid shaqooyin badana waa yeelay. Macnaha waxa waaye, teeda kalena aniga waa ka duwanahay meeshaan deganahay. Waxaa la yidhahdaa Lethbridge Alberta. Alberta waa gobolka waaye, magaaladana waa Lethbridge. Gobolkan waa gobol saliid badan leh. Ilaa dhinacaan aan deganahay Alberta, oil kuma xirnaa, saliid kuma xirnaa dhaqaalahooda, sida Calgary Edmonton maaha. Dhaqaalaha badankooda meeshaan waa beeraley waaye. Beer kaliya maahayna, beerihii waa inay sameysteen ay haddana ka sameysteen warshado ka sameysteen yaryar. Labadaba waa laga helaa, shaqooyin badan baa yaalla oo qofku ka shaqaysan karo. Kabacdina wuxuu samayn karaa asigoo isku wada shaqadii iyo iskoolka isku wada. Ilmihiina ugu fiican yihiin waa meel yar waaye, mataqaanaa ilmihii mataqaanaa meel ay kaaga dhibi kaaga imaanaya maaha, sida magaalooyinka waaweyn sida Toronto oo kale ama Edmonton. Aniga ka hooyo ahaan, aniga waxaan deganahay ugu horeyn Brookings markaan imaaday waddanka Canada. Dan Brookings waxaan ku noolahay laba sano. Wallaahi ilmihii xoogaay way ku adkaatay, aniga shaqo ahaan way igu adkaatay. Markasta oon shaqo dalbado ma aana helaynin shaqooyinka ugu fiican. Dan waan kasoo guuray, waxaan soo degay Lethbridge. Lethbridge maasha allah ilmihii waxbarashadooda aad ay ugu fiican tahay. Waan kala geystaa, waxaan aadaa oo kale waxbarasho aniga dhigtaa, shaqooyin waan haystaa oo shaqo waan galaa. Waxaan joogaa hadda ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood intuu dhexle. Marka waxaan meeshaan ku noolahay, waxaan dhigtaa hadda kuleejka bartaa. Marka fursadooyin badan oo shaqaana waa yaaliin, caafimaad ahaan waa meesha ugu fiican, waxbarashada ugu fiican, shaqooyin badan. Marka gelinna waa shaqaysan kartaa, gelinna waxbarashada samaysan kartaa, taarabtan waa wada shaqaysan kartaa. Waa gobol oo dadkeedana aan badnayn ilaa 400,000 oo qof ayaa lagu qiyaasay. Soomaali ahaan haddii la yidhaahna ilaa 150 qof camal ayaan nahay. Marka fursadooyin badan ayaa jiro oo meelaha kale oo gobollada waaweyn aanan jirin. Waa ku yaryahay waxyaalaha oo iska bilaamacniga waa ku yaryahay waddankan. Waxaa waaye gobolkan inaad shaqaysato iyo inaad waxbarato ayay dadku intooda badan u badan yihiin. Haddii aan wax niga siiyo information ah magaaladan, magaalada waxaan deganahay muddo 15 sano deganahay. Soomaalida joogto magaaladani waxaa ay caan ku tahay in ay wax qabsadaan, khaasatan in ay iscaawiyaan. Magaaladan waxay ku fiican tahay shaqooyinka, ayay aad ugu fiican tahay, walow waxbarashadana ay kusii fiican tahay. Qofka magaaladani waxa u sahlaayo shaqooyinka ugu sahlaayo waxay tahay warshadaha ugu badan ee gobolka Alberta waxa ku yaalan magaaladani ku taala. Waxaa jirta magaaladan warshado bixiyo $24 $25 bixiya jiro. Magaalooyinka waaweyn waxaa ku arkaydaa 16-17 iyo kiridi oo qaali ah. Marka kiridi magaaladan waa magaalooyinka ugu raqiisan ee ku jirta, waa magaalada saddexaad ee gobolka Alberta. Taas ayaa sahlayda marka qofkii inuu magaalada usoo guuro asagoo aan xataa dad ruumeyda u baahnayn ama dad ay wada degnaan u baahnayn ayaa waxa ku arkaydaa in kaligiisa uu kareysan karo. Waxaa helaydaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo shaqooyinka iskala shaqeydaan oo shaqooyinkii ayaga ku geynayo oo maarkino kaana soo celinayaan, walow ay adag tahay magaalooyinka kale in laga helo fursadaha noocaas ah. Marka dhalinyarada oo imaanayaan magaaladani oo waddanka ku cusub, aniga khaasatan Cabdinaasir waxaan dhihi lahay magaalada waa magaalo la jecel yahay, waa magaalo aad ku bilaabi kartid nolosha, ku bilaabi kartid. Lethbridge shaqooyinka maamulinka ay ka shaqeyn karaan waxaa waaye sida hadda oo kaleeto waxay heli kartaa warshadooyin badan ku yaalo, sida hadda warshadaha jibsiga oo kale, jikinka oo kaleeto, waxyaabo badan, warshadooyin badan oo
aad u fudud oo maamooyinka ay ku anfacayaan sida maqaayadaha kale waxyaabo badan oo maamooyinka shaqooyin aad u fudud oo maamooyin ku dhib badnayn xafiisana kulana magaalada downtown xafiisana ugu furan Somalian Lethbridge community xafiiska hadda timaadid number ba ku yalo meesha horteeda mid qana meesha marka anaga dhan waa shaqeynaan hal fiican mid qana maalin walba ma joogna meesha ilaa number ku yalo numberkaas waa numberkayga waayo hadaan soo wacdid balan baan ku sameynaynaa waa imaanaysa xafiiskii waa kula hadlaynaa waxa ogaanaynaa waxa u baahan tahay waxyaalaha u baahan tahay qof baa wuxuu u baahan yahay license qof baa wuxuu u baahan yahay wax loo mid qana qof baa wuxuu raadinayaa inuu guri raadinayo qof wuxuu raadinayaa mid qana shaqooyin